وفدقان هو قامل يوم دحوينها مامور كيرشب اللعلي عبد الله عصبلة أيام أنت واحد وسوق عري مجال هذا بلدوين حرون تقبل كهيران وفدقان مدحوينها مامور كيرشب اللعلي عبد الله عصبلة أيام واحد ويلنا يي اللي بان عبد الله جود حبر واحد نجران كدي عرضها مجال هذا بلدوين يكسر دويه مامور كقبل كهيران يسدوا كراه ديا شدق إن كهوين كا يحمنها للنجرة قبل كا وجيت كوفديكا مدعوينا مامور كيرشبل ايا waxaa uu ku sheegay sidoo kale ma wala qaadan laa wax garadka gobolka waxa uuna kala hadli doonaa arrimaha ku saabsan amniga iyo sidoo kale ukurgalka abaaraha ka jira gobolka Hiiraan gudoomiyaha gobolka Hiiraan Cali Jayte Cismaan ayaa ku soo dhaweeyay magaalada Beledweyne wufdiga madaxweynaha maamul kiirshabel salaankii mudan madaxweyne ku soo dhaweeyay welcome gurigaagi caasimadda Adeelabaad ilaana waxa shinsana markaan eegnay hadaanahay heer Hiiraan waxa jira wax la yiraahdo guuxa dadweynaha guuxa dadweynaha madaxweyne wuxuu sheegayaa caasimadda siyaasadda waa Jowhar laakiin caasimadda gaasku waa Beledweyne guuxa dadweynaha marka ku soo dhawow waxaan ku soo dhaweynaynaa qalbi furan iyo gacmo furan iyo wiji furana kugu soo dhaweynayna sidoo kale Cali Cabdullaahi Cusuble madaxweynaha maamulka Hirshabeel ayaa waxa uu sheegay in maalmahan magaalada Beledweyne uu soo gaari doono wakiilka qaramada midoobay ee Soomaaliya si uu u indhindheeyo xaaladaha abaareed ee ka jira gobolka Hiiraan runtii waxay ii tahay farxad inaan Beledweyne imaado mar kale oo ah magaalo mar walba uu xiiso gelisa imaatinkeeda insha Allahu tacaala intaan hadda aan isboogeyn bas u moogaanaan howlo badan ku saabsan arrimaha dhinaca federaalka ayaa oo iyo aqaladiisa iyo howlahaas ayaan xiriiraayay taa hadda ka imaado aan maanta isu gaaro halkan waxa igu soo dhaliyay inaan idin imaadaan waxa waaye hadda in aan kala warqaado inaan iswaraysano runtii xaalada culculus ayaa dalka ka jira guud ahaan gaar ahaan deegaankana haddana xaalado deegaanka ah ayaa runtii idin la soo gudboon oo idin dul saaran oo ay ka mid yihiin abaaraha culus oo ay ka mid yihiin muxuu ahaa dadka ayaguna barakacayaasha ah ee muxuu ahaa weliba adinka haddana muxuu ahaa agtiina nolosha ka soo raadiyay ha noqoto arrimaha colaado iyo waxaana soo haya oo isagana idin soo gaaraya oo Beledweyne soo gaaraya wakiilka xogeeya guud ee qaramada oo aan weli imaan Beledweyne wax badan aan ka wada hadalnay meesha in la tago in si fiican runtii in la gaaran loo yeesho xaaladaha iyo dhibaatooyin ku jira haddana maadaama ay abaaro iyo culaysyo badan soo kordheen arrimahaasoo idin insha Allah tacaala marka waxaan rajaynayaa da magaalo dadkeedu ay diyaar u yihiin inay Beledweyne noqoto waxaa ahaa inay soo dhaweeyaan dadka martida ah oo imaan doona يوسف عبد يادان ستار تي في بلدوين